martaada ugu mahadsantiin dhammaan intii ugu soo dhaweysay alla ka sokow waa idinkaga mahadnaqayaa odayaasha dhallinyarada sidaa ii sharafteen ilaah idin sharafo waa dhowahay dadkiina ayaa ahay anigana waxaan ahay garabkiina waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intii soo dhaweysay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiin waxaan kaleto aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macalinkayga marna waalidkayga marna walaalkii ah macalin jabshi waxaan aada ugu mahadcelinaa bahda 5 TV maanta waxaan meeshaan ku soo dhaweynaynaa cabdicasiis catoosh aadaan ugu faraxsannahay laacib oo reer qarana inaan meeshaan ku soo dhaweyno bahda isboortiga ee nairobi siday u dhan tahay way soo dhaweysay maasha allah waxaa waaye nin kasta oo laacib oo soomaaliyeed leh saanaan u soo dhaweynaa ninka naga tagaayna waa mataqaanaa waa sagootina maasha allah waa aadan ugu faraxsannahay imaashihiisa iyo geemkii maanta aan dhiilnay cashiro badan aa laga bartay isagana meeshaa waxuu u imaada dad badan waayo aragiin ah markaan kaftanna wuxuu dhahay maanta saan ma u malaynin dhaa meeshaan dad saan khatar inuu joogaan dad rugcadaaya joogo marka weelka maan leenahay insha allah mar kale waxaa aada ugu faraxsanaa maanta inaan soo dhaweyno walaalkeena saaxiibkeena laacibkeena laacibka xulka qaranka laacibka degada cabdicasiis maxamed catoosh waa nin nagu qaali ah waxaana aada ugu mahadcelinaynaa jaaliyadda isboortiga xaafadda islii oo hogaamiye u yahay macalin jabshe macalin faransa dad badan ay joogaan fuaad xaaji cabduuli mahad sidiiq xaaji asxaab badan taajire si fiicana loo soo dhaweeyey maanta looma kala harin ciyaaryahano badan qaranka soomaaliya usoo ciyaareen kuwii hore kuwii dambe ciyaaryahano badan oo waddankan ku dhasheen oo waddankan kenya mateleen ciyaaryahano badan aa soo dhaweeyeen maanta aad iyo aada loo soo dhaweeyey waana soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed mid ka mida loo sameeyey ciyaaryahanada ugu qaalisan xulka qaranka soomaaliya ee kooxda degada waxaan leenaa walaalkeen catoosh mar labaad soo dhawaaw waana u mahadcelinaynaa 5 TV oo mar walba isku xirta ciyaaryahanada soomaaliya meel walba ay joogaan very much welcome to our brother and friend catoosh welcome to nairobi welcome you back home also our favorite television station 5 TV thank you for everything you've been doing for us catoosh is a very nice player we thank you for the nice game the nice performance you did today thank you and thank you very much marka waxaan leenahay waa ciyaartoy aad iyo aad ugu fiican oo qaali ah marka maadaama uu qof walbu ciyaartoy ka yimaada soomaaliya lagu soo dhaweeye meeshaan saaxiibkii ku soo dhaweeye jabshe iyo ciyaartoyda kaleoo meeshaan ka mid ah lak faaad faransa ay ku soo dhaweeyaan waxaan leenahay welcome to nairobi